مدعوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنى محمد عبد الله فرماشو ايا ساكو سبحان مده هرا وحا ودقع ديگي تيكي فرسمادا قعانت حاوتاكو مدعوينه وحا ايا بقع ديگا سكد بوحا وكشي كيي وايه مرحلة ديك ردونا وصومر دوكسيق حاوتاكو وحانا وكا اللي مهميه دو وقوفر دي شعبك الصومالية دوكسيقني سلام جدا مانتا وحان هلكن ان بقع ديگنا دوكسي لورنجري حاوتاكو وان دون ان دي دوكسي أنا نحن دونا دوكسي إنجنيرين فرسمو يو نحن دونا فرسمو كعمل رنتي ده وحن أجن هاي أقانط هنا تاي والمركة ومدد هنا تاي ولبا بعد ما ذلك وبربر دير وصوم مري وان دون نجيبنا ونسنو هنبع هنا فرسمو هنا بني هذا نعروب سنا برنو سيد ذلك كان ونقض ذل سكفلا ووحول باو أود أقول ليه إنه سميستو. شاس درتين وحوي وحن دوني نا إنن لسنوه وان دبوا لسنوه سوين كيف فصمله. جلست كلا وزير كوزارة وحبر الشدة هي تعلين تا سرة سومالي أي سكون كه الله أي دقح دقح سي وحنا وكشي كي مرحلة دي هي وأي كلا دونا وسومري دوكسيكا دوكسيكا حوتاكو وحنا وشي كي إن دمان دوكسيا دا قديم جا كوي على مقالة مقدسة لقى قاعة دبوا لسكو دا. ترى حكمتها هي محن كوشيغا مدحوينها يدولدا حتى بلانتي قادين إن وحبرشادة للسوع اليو طلابتي وقو ريسا واي وقتهين مدحوينها إنو سنة كان كدكتي وحبرشادة سلوغن لدونا يو إن ودن لكن هدي للربو إن هورلوك هيو ودقاليه سكورلوك قادو ومهيم إن وحبرشادة إنو قطو بحاد كده قالان سكحير لها سعد بقليسين وحبرشادة مرة دي حرفت إيا إيا سنجرين waxaan ku sheegay skills oo dhalinyaradii oo wadankan dadka ugu badan ah aan la jiheenin wadankii dhaqaaleysan aan la socodsiin markaas macna ma keenayso marka wuxuu noqon doonaa dugsigan dugsi example la ki ugu dambeeyay ma noqon doono qaar kale way ka horeeyeen laakiin tani anaga aad ayuu farax gelinaysa in ballantii madaxweynaha uu qaaday oo in waxbarashada dalkan uu soo celiyo taasi aad aan ugu faraxsanahay madaxweynaha waa mahadsan tahay waan ku faraxsanahay gaxdhiga kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa oo aan babaxay dhinaca iyo magaalada garoowe xarunta maamul goboleedka Puntland oo kaga qayb gali doona munaasabad kala duwan iyo furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada garoowe madaxweynaha Soomaaliya waxaan u dhinaca magaalada garoowe u sii dhaafi doonaa dhinaca maamul goboleedka galmudug hadaba safarkani madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dhinaca iyo magaalada garoowe waxa faahfaahin uga bixiyay saxaafadda agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya mudane abdunuur maxamed axmed safarka madaxweynaha oo maalmo qaadan doona wuxuu ku mari doonaa Puntland iyo Galmudug wuxuuna la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu waqti badan u heli doono inuu bulshadiisa la hadlo inuu qaybaha kala duwan ee bulshada la fariisto in odayaasha dhaqameedyada culimada dhalinyarada aqoonyahanka cid walba oo ku sugan Galmudug iyo Puntland inuu la fariisan doono si loogu kuurgalo xaaladaha deegaanada ka jira safarka nabad iyo nolol wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah oo bulshada meelaha fogfog joogta aanu ku gaareyno waqti fiican aan la qaadanayna si aan xaaladooda nololeed u ogaano waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo safar noocan ah oo kala uu ku tago magaalada garoowe iyo maamulka galmudug axmed yasiin maxamuud telefishanka star magaalada muqdisho